الحمد لله وحده، الصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وأصحابه وأسره وأزواجه وذريته ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا وأخيرا إلهي بقى مهله أن أجمهد علينا نعم خائلنا إننا الدريمي إننا هدنا وضعا بلاش وضعا من بابري وحيي واروح الله وحيي جنده اللي وقلينا وبلاش وافري وحي عادات اللي وقلينا خرش مو فديا تي خرش كان كو فديده ولا لا خير لا اله الا الله انه تافريقا قدومي هو خطبه في عام باخر يا رنتي وانو ميلو ما هاليس ايو ولا تلامي واتكور قبطانو جامعه عمود مركز الاساسي دي وحما ما جيرت ما انت صحابات جيره لما عمودات بينو كشيكينا ما انت وعمودي هرو ان داريك ما لو سمي انه وحبا بحينين اي انه توكل على الله نريد القانا وين سو قارسين تن ما انت وعلى الله وحبا انه هينا الحمد لله ميل في عم بين سو قارني وين نقعد تسنينا وحين نقود تسنينا مركا هوري مجري بيس باين اور اسمي في عم وهلك انه كدو لينا لو هلكا انستيوشن هداد اركتو او ريكتو او خرتين ابغي ميسو ورددت في سون ايك وصوناتي ورنت التنيات كما كتر ونسا كميسا لأيكا تايدا انستيوشن هو تايدا الددك وحن آدي آدوها مليين ايا شغالها جامعة عمود كوغوه سيخ إلى كوغوه سرية ورمتي آن انتي آن شوقي أنا ولي أرق إن ما لها كسر شقية وحلا كوميت منا كوميت من كنا وشيء يقوم مهم سن وحنا قبل أبا يا وحلا له تعالى ناس عدو حيصو ناس هنا عدو ولاد حي هنا تكلفتو هالنقطة ما ملك السر شغالة هالدحى كروه هسة معلمين تا انتي أنت شوقي أنا كو أرقني إن معلمين شغالة هالكن شوغا إليه ماشا إلى يقول إليه نسكدك والله قوم مارمان حضانا اللي حتى على كقبنا وأبو أركن ماشا إلى الليل هاي قدام أحسن ميس وعمود هالكا أكو سوغا دو هالكا وحكالوني يقول هم بلينا يا إن بلو في عند البصة ميسان أنت هالكا أنا نوريتي وإذا شغالي وسلام عليكم كما غيري لكن أنتم حميل كانوا يدين كتير ما كمان مغري واحد شيء يا هو المال ميت إن صفي عن رنتي أوب لو ذي كان عد واحد كل شيء قيس وهي من ريسورس وايد كوكله وحصل لك من الأرمان إن هدنا لي هذا سبيس دول إن لي هذا هاي هنتي لما هنتي لما جوران كي مهم و كان عد هو واحد كوكله ده يعني وكل بهنتي أنت هاي ستنا وكتير شغالها كسبه waad garan kartaan maanta Soomaaliland markaad sidaa u eegto in jaamacaduhu waxay u badan yihiin ama in yar mooye ay intada kale yihiin kuwo dhul kiraystay aqalla kiraystay maalinta halka ka baxa maalinna halkeer gala jaamacad sidaa laguma horumariyo waxaynu haysanaa alxamdulilaah dhul hanti ma guuraana dhismaha inagun baa dhisnay laakiin hantidii aynu dhaxalay waa ta ugu weyn Soomaaliland markaad eegto jaamacadaha geeska afrikana meel fiican baynu ku gelinaa oo badankooda waa ka dhul badanna jaamacada aynu la tartamayna maanta xagga dhulka hantida dhulka waa Kenyatta University, University of Nairobi, Addis Ababa University oo laga yaabo inaynu kaba dhul badannahay meelaha qaarkood marka waa waxaynu hanti aynu leenahay hantida sanadkii 2020 sano u dambeeyay intaynu waxbaraynay dadka ardayda iyo intaynu taacilinayna waqtigeenu ku bixinay way isleegin xagga maamulkan sheegay dhib badan bay inaga soo gaadhay dadkeennii oo aan garanayn jaamacad runtii dhulka u baahan tahay waxaa dhici karta intay badankooda bay isaga khaldan yihiin elementary school iyo jaamacad dhulka u baahan tahay oo ay waafkaan in masalan haddii deetani buuxsantayn xagga xaafadda kale haddana meel kale looga duga roon karo laakiin jaamacaddu waa meel one time investment oo aad mar quraan gelinayso xarun aan warwareegin ah jaamacaddu waa kaadhulkii maanta waa inoo xaasil badankiisuna waa dayr baynu bahalkii baynu ku wareejina kaabado in baa inooga harsan weli
tan aynu maanta hadda guddoomiye kaga dhawaajiyay qodob un ka mid ay tahay kaabayaasha waxbarashada, kaabayaasha horumarinta ee jaamacadda Camuud, waa taa aynu rabno maanta in Camuud ay bilowdo intaynaan dad kale u qaysan, laakiin aynu halkan ka carabaabno dadka aynu u baahannahay iyo sorska aynu dhaqaalaha ka raadin doono biidnillaah. Waa charity begins at home, innaga isaga bilownay, waa tiilaynagu yaqaanay, waxaynu soo gaarnay heer innagoo aan maanta donors noqonno oo wixii aynu ka qaadanaynaa jaamacadda aan iyada wax dib ugu celinno. Waana ta ugu wanaagsan runtii, waa mid aynu ku faani karo, waa mid aynu leenahay. Intaasaanu gashanay, intaasaan naga dhamanay nala kordhiya ee aynaan dee fijaan cusub yar faaruqun la soo bixin, waana odhan war wax noogu rida. Laakiin wixii naga dhiman ubaynu dadka weydiisan karaa. Innaga ugu qanisan jaamacadaha markaad eegto, sababtoo ah waxaynu xisaabtamaynaa, ku xisaabtami doonaa insha allah. Camuud waa total, waa wax guud, waa brand bilaabmay 84-kii markii dugsigaa hoose la dhisay, dugsigaa dhexe la dhisay, ee isagiina uu haddana lagu kordhiyey secondary schoolkii ugu horreeyey ee Soomaaliland lahayd. Waa kan maanta jaamacaddu dhex tahay. Haddana jaamacaddii ugu horreysay Soomaaliland lahayd, waxaan ku xisaabtamaynaa 84-kii iskuulkii la dhisay ciddii ka baxday waa ree Camuudeedu. Camuudu mayna wax la qabanaynaa, gaadhaana waa ka rabnaa ciddii ka nool, wax yar wax badan ma noola qoladaasi, qoladaas 84-ka iskuulkaa gasay. Waxaynu ku xisaabtamaynaa wixii secondary-ga ka baxay berigii hore oo maasan taaday. Waxaanu ku xisaabtamaynaa ardaydii secondary-ga ka baxday halkan oo aynu leenahay saddex madaxweyne oo nool welida, oo iyagana dee aynu iridayo fundraising ku jira. Waxaa inoogu jira tiro dhan oo fara badan oo wasiira ah, oo saddexdaa wasiirba ka mid yihiin, oo saddexda waaynu ku xisaabtamaynaa. Mana aha inay waxayna siiyaanayna waxaynala soo ururiyaan oo iyo guddoomiye oo addadii runtii anigana ay sharafi ahayd saddexdaa wasiira soo baxay halkaa fadhiya Camuud ka baxay, kuwa horiyo kuwa dambaba, inaan macalinkoodii ahaay oo ardaydiidii ahaayeen, qeyrkoodna ay caalamka oo dhan ku baahsan yihiin. Marka waxaynu ku xisaabtamaynaa, sorskaynu ku xisaabtamaynaa waa intaa iyo runtii in ka badan. Waxaana ka mid ah horta waxalla wixii ka baxay jaamacadda Camuud ka baxay iskuulladeedii, kuwii way hore ee intermediate-ka ahaa, secondary school-ka iyo jaamacadda Camuud intay joogaan, meel walba ay joogaanna waan ka codsanaynaa inay contribution soo sameeyaan. Waxaa loogu baahin account-ka ay wax ku sugi doonaa insha allah, waa calaa qadri qofa intuu rabo websaydyada jaamacadda alumnaygaasi waa ku jiraan. Waana cududa aynu isku hallaynayno, ma laha annagu meel kastay joogaan adduunka, wadde Camuud bay ka baxeen, geeska Afrika wada joogaan, caalamka kaley joogaan, annaga ardig naga baxdiin bay ka mid yihiin, no matter where they come from. Marka waananu si gaarana waanu la xidhiidhaynaa wax yaa way inoogu jiraan. Kow, laba, waa qurbajooga, waa dogtiinoo qurbajoogu kaalin muhiimu dadka Soomaalida ugu jiraa. Qoysas fara badan baa runtii ay inaga masruufaan. Waxaa laga yaabaa ardada halkan inoogu jirta in badan ay fiiga ka bixiyaan, qoysas ay soo masruufaan, laakiin jaamacadda Camuud waa raggii ugu horreeyay, dadkii ugu horreeyay nala kiciyey ilaa 1999-kii halkaa ay nagaga hadheeno donor fatigue baa ku yar dhacay. Camuud Foundation baan wada soconaa intii kale waxoogay, waxaan se ka heshiinay oo reer xidhiidh baan la sameynay qolada North America iyo Canada iyo Mareykan iyo Ingiriiskaba aniyo guddoomiyuhuba way ku jiraan qorshaha. Hawlahoogiina weliba particularly UK waa ay bilaabeen, waa aynu isku hallaynaynaa. Kama mamnuuc maaha qurbajooga kale, maahan ree hadalku ma xisaabtamayno. Waxaan halkan jeclahay inaan idinka sheego nin injineer oo la yidhaahdo Axmed Yaasiin Xaaji Xuseen Cumar Xaasi, waa ree Hargeysa. Shan sano ka hor ayuu yidhi deylka goormaad samaynaysaanoo markaasaan waqtiga laa ka dhiga, laakiin ilaa dhowr sanaan ku xisaabtamaynaa. $500 buu sii bixiyo inaga sii qaada aniga oo shan sanaan haynay jaamacaddu haysay. Waa ninkaa loo duceeyay ilaahay qaarkiisa u dhammaystirilahay ifi aakhira waa u barakeeyo waxa uu doonayo. Shahaadadii ugu horreysay ee shahaad sharafna isagaynu siinnaa biidnillaah.
dadkii imanka oreri bilaabay oo dr walhad iyo siciid axmed walhad iyo salabaane ay ku jiraan waynu sheegi doonaa ayoon iyagana wixii bilowga qoladan ay ku jiraan lodka laakiin ninkaas isagu wuu uga horreeyey waxaa kaloo ku jira dee sharakadaha iyo ganacsatada kuwa aynu xidhiireena iyo kuwa kaleba meeshani waa meel baraan hore u maray waa baraan aflaxay ajir baa laga heli oo culimmada fatwaanu ka qaadna haddaan war ajirka camuud laga jaamacadaha laga heliya iskuulladu waa meel ma ahayn lagu xisaabtama oo keliya madarasadaha keliyadood ma aha laakiin qof islaama qof muslim ah oo taama oo lumi lahaa oo dabiib muslima ka dhigtay ood injineer muslima ka dhigtay ood macalin muslima ka soo saartay waxaa nala tahay inay sake iyo wax waliba ku baxayaan marka sharikadaana waxaan jecellahay iyo ganacsatada kuwa boorame iyo kuwa dalka iyo kuwa dibadaba iyo wadanada deriska inay ku darsadaan brandka cusub ee camuud university inay ku darsadaan dowladaha kuwa deriskaan nahay dowladda dhexe iyo somaliland iyo dowladaha hoose waan ka rabnaa iyagana shakhsiyaadka iyaguna maalqabeennada ee wax la baxaya waa ka doonaynaa international communitygana waan la xidhiiri doonaa biidnillaah marka iyada oo sourceska ay tahay tani waa qorshiyaan ku talagalay miisaaniyadaha waxaa lagu sameeyaa waxa gacanta kugu jira ma aha waa basicali ku talagal sourceskeygana sidaa u tilmaami doonto wixii xidhiirana aynu la samayn doonno marka waxaan aad iyo aad idinku hambalyeynayaa idinkana mahad celinaynaa oo sharaf weyn inoo ah in camuudi waxay dhisanaysa iyadoo ay bilowday maanta intii kalena baaqaan u diraynaa aan leedahay nala dhisa hawsha ah waa sidaa uu guddoomiyuu sheegay intii kalena aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa inta kale waad mahadsantihiin wabilahi tawfiiq.